taliyaasha qiimaha leh oo ugu horeeya oo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha walaalaha aan nahay ee dalka Turkiga ee madaxda ka ah xaruntan iyo xarumaha kalena la joogo, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta saraakiisha qalinjabinaysa, salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta mar kale u joogo qalinjabinta saraakiisha dhammaysatay waxbarashadoodii ay waqtiga dheer u soo dhabar adeegayeen si ay u soo gaaraan maanta oo kale qaybna uga noqdaan farxadda iyo reenreynta xafladan qiimaha badan. Noloshu waa heerar isdaba yaal oo midba midda kale kuu dhiibaayo. Waxaa guul ah in qof walba uu u halgamo si uu isbeddel iyo horumar qofeed u sameyn lahaa si uu u hubiyo in nolosha mustaqbalka ee sugaysa uu maanta u qaabeeyo. Hambalyo iyo bogaadin weyn ayaan la wadaagayaa dhammaan saraakiisha ka mira dhalisay safarkii waqtiga dheeraa ee tacliinta takhasusiga ah ee culuumta ciidanka. Sharaf waxaa idinkugu filan in culuumta aad barateen ay tahay mid lagu difaacayo qarannimada oo aysan ahayn mid si gaar ah loogu noolaado ama lagu muufaysto. Waxaad ku sharfan tihiin in aad doorateen in naftiina iyo mustaqbalkiina u hibeyseen qarannimada Soomaaliyeed iyo sidii dalkiinu sharaf ugu noolan lahaayeen. Waxaad tihiin dhiig cusub oo ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hirow badan idin qaba walaalihiina idinkaga horeeyey oo idinku sugaya furimaha dagaalka iyo fagaarayaasha sharafta iyo gobonnimada u dirarka. Waxaa idinka filayno waa inaad xoog iyo xeelad ku soo kordhisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagayaa sidoo kale waalidiinta sharafta leh ee idin dhalay, idin soo koriyey, idin soo waxbaray, kadibna qaranka Soomaaliyeed idin hibeeyey si aad ugu adeegtaan. Turksoom waxay astaan u tahay iskaashiga walaaltinimo ee labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, waana mashruuc guuleystay oo ka mira dhaliyey ujeeddadii loo aasaasay. Waxaana u rajaynayaa horumar iyo guulays daba jooga. Ugu dambeyn, waxaan uga mahadcelinayaa Allaha ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si har iyo habeena la garab taagnaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageero walba oo ay uga baahnaayeen. Salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. wiilkaygiio hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Somali Sudanis ko bes. Allahu akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle haba u labayn. Somali Sudanis, Somali Sudanis Hospital SSH. Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.